ururka xisbullah ayaa sii waday inay qaadaan dagaalo aad u ba'an oo ay ku duqeynayaan goob istaraatiiji ah oo ay leedahay Israa'il kuwaas oo ku yaala magaalooyin Trabella tulooyinka ugu badnaa iyo magaalooyin degmooyin ah iyo kuwa kale istaraatiiji ah ayaa gubanaya saacadan iyadoo Israa'il ay sheegtay in gantaalaha marba ka dambeysa ku soo daadanaya yihiin kuwa Trabella xilli ay u muuqato Israa'il inay xataa xakamayn kari leedahay weerarada dhinaca cirka ah ee gantaalaha xiima iyo isla markaana nidaamkeeda Iron Dome uu gadgadoomayo isla markaana uu ku guuldareystay xakamaynta marxalad marka hore sidaa wada ku soo dhawaada barnaamijkeena warwareen aad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyay ee dunida warbixin dhinaca dhinaca ee gaar ahaan xaaladda bariga dhexe ururka xisbullah 180 gantaal ayay rideen saacadihii ugu dambeeyay iyadoo la sheegay in Iron Dome-ka Israa'il uu qaar ka mid ah qabqabtay laakiin si koo kale ka farbaxsadeen sida ay sheegayaan saraakiisha militariga ee Israa'il ee ciidanka IDF Israel Defense Forces afayanadooda kala duwan waxay ku tilmaameen in weerarradan ay yihiin kuwo xeerar xawra ah isla markaana loogu talagalay yareedeen in dadka rayidka ah ee Israa'iiliyiinta lagu gaagunturo iyagoo ku tilmaamay in ay marba ka dambeysay soo taraya waxaa wararka ay xaqiijinayaan in qaybo badan oo ka mid ah dhinacyada deegaanada waqooyi ee Israa'il iyo bartamaha Israa'il intaba ay sida roobka ugu soo daadanayaan gantaalo rabaraba oo ka soo dhacaya dhinaca koonfurta Lubnaan kuwaasoo la sheegay in garjahooyinka laga soo ridayo saacad kasta isbedelayaan qaar ka mid ah dadka aadka u yaqaana hubka gantaalaha ayaa isweydiinaya suurtagalnimada gantaalahan in ay leeyihiin isbedelka ama jaladka oo jihada ay bedeli karaan inta ay ku sii jiraan safarka iyo sidoo kale in ay yihiin meelo kala duwan oo aysan Israa'il wada ogaanin oo dhowr garjaha ah ay ka soo ridayso Xisbullah ururka Xisbullah ayaa ku tooqay in ay gabi ahaanba soo afjarayaan dagaalka waxayna sheegeen in goorta dagaalku dhamaanayo iyaga hadda tala weydiinayo gacanta sare ee dhinaca dhulka ayay goorsi horeysay la wareegeen iyagoo momentumka dhinaca dhulka hoggaaminaya kadib markay jilbaha u dhigeen ciidanka Israa'il ee doonayay inay soo siqaan kuwaasoo ku guuldareystay hal taako oo dhul inay galaan dhinaca kalena sida ay wararku ay sheegayaan ciidamada Israa'il ayaa ku leeday afaafka qoryaha kala duwan xilli dunidu ay la siiyay casuusnimada dad quraysanaysa dadkooda Lubnaan ku sugan ciidamada dalalka reer galbeedka huwanta loo yaqaan xasuuqa US iyo Britain ay hoggaaminayaan iyagana la sheegayaa inay weli gaalaab baxayeen ilaa iyo salaad subaxdii ku dhawaad weerar Trabella goorsi horeysa saacada ka hor ayaa Mareykanka ku sheegay 15 weerar ay ka kiciyeen goobo kala duwan oo ku yaala deegaanadaasi laakiin tani waxa ma aysan tarin Israa'il waxay isku dayaysaa iyaduna inay gacsareynta dhinaca cirka ay xaqiijiso weerar ay ku qaaday deegaanka Tukaram ayaa sheegtay inay ku dishay taliyihii xarunta dhexe ee taliska ururka Hamas halkaasii uu gaaminayay Sahi al-Awfi kaasoo ciidanka Israa'il ay sheegeen inuu laqmaday Cisdibin Qasaan Brigade ayaa sheegay inuu ku dhintay weerarkaasi Awfi oo ay ku tilmaamay inuu qaatay shahaadadiisa laakiinse waxay sheegeen macnaheedu inaysan ahayn daanta galbeed laga tirtiray iyagoo sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka dhowrka garjaha sida muuqatana Israa'il magaalooyinkeeda Trabella ay haddeerto holuc u haysto isla markaana gumanaya waxay ka mid yihiin kuwii ugu dambeeyay goobo u muuqda inay marmar ka dambeysay Israa'il ay ku jabtay ciidankeeda si aad u xoogan ay ugu khasaaroobeen Israa'il ayaa dhanka kalena wacday qaar ka mid ah dalalka ay ciidamadooda nabad ilaalinta ay joogaan Lubnaan ee barnaamijka loo yaqaan barnaamijka United Nations Interim Force in Lubnaan ee loo soo gaabiyay UNIFIL kaasoo ay sheegeen in ciidamadii tan iyo sanadkii 1978 halkaas ku sugnaa ee ilaaliyay sheedana kala socday dhaqaaqii ee Israa'il ay dhulkaas ku soo weerartay ay haatan ay dalbatay sida uu sheegay wargeyska The Irish Times Dublin ayaa diiday dalab ka yimid Israa'il ayagoo sheegay in dawladda Ireland aysan kala bixi doonin ciidanteeda halkaas Israa'il ayaa doonaysa in ciidamada dalalka qaar ka halkaas laga saaro gaar ahaan kuwa ay si weyn isku hayaan ilaa 10,000 oo askari oo materyaal ayaa halkaas jooga magacyada isla markaana nabad ay ilaaliyaan aysan jirin inkastoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen in Israa'il iyo waliba kooxda Xisbullah labadaba ay culays ku yihiin haddana warka qaarkood ayaa sheegaya in bariyihii ugu dambeeyay ay luminayeen kalsoonida dadka sida loo arkay warka qaarkood ayaa dhinaca kale waxay sheegayaan in Israa'il wali ay sii wado weerarada ay qaadaso kuwa sii darsanaya dhinaca kalena waxaa la sheegay in dadka faraha badan ee Israa'il saacadii ugu dambeysay ku laysay aagga Tukaram ay ku jiraan 18 qof oo waxba galabsan Israa'il ayaa sheegtay mar walba iyadu hal qof raadinaysa inay disho 19 qof oo kale oo waxba galabsan taasoo sida muuqata ay ka dhigato baa la yidhi wax loogu yeeray isla markaana lagu sifeeyay laynta dadka oo ay u aragto inay guul aad u weyn ku hirayso laakiinse dadka dagaalka aadka u yaqaana isla markaana qaadaa dhiga waxay sheegeen in aysan kordhinaynin awoodda dhinaca gacansareynta Israa'il laakiinse ay marmar ka dambeysa ay kordhinayso wax loogu yeeray sida ay u leeyihiin daldalooyin dhinaca militariga ah oo sii xumaanaya wararku waxay sheegayaan in kooxda Xisbullah saacadihii ugu dambeeyay iyaduna ay adkaysay dhinaca dagaalka dhulka ayna xaqiijisay gacan ku haynta dhinaca awoodda dhulka iyada oo diiday sheegashada Israa'il ee ah inay dhulka wax ka tari karto
gursi wariyay khubaro ka tirsan Israa'il waxa Israa'il kula taliyeen inay joojiso dagaalka dhinaca dhulka oo ay ku fashilmi karto iyagu ku tilmaamay in Israa'il fashilka aadka u xoogan ee dagaalka ka soo jeejire uu noqon karo mid khasaare daba dheeraada ku keena kaasoo fuul xamadiisu ay ugu dambeeyay ay ku dambeysay ay yiraahdeen sida ciidamada Israa'il loogu laayay goobaha oo la arkayo iyo ciidamada baqacararka aadka u xoogan ka muuqday foosha xun iyo kacakufka aadka u weyn oo lagu tilmaamay marba marka ka dambeysa mid banaanka u soo saaraya sida ay Israa'il dhulka ay ugu liidato dhinaca kalena ururka Xisbullaahi waxa uu sheegayaa kuna nuxnuxsanaya inay sii wadi doonaan wixii karaankooda ah oo dhan ayay yiraahdeen xaqiijinta dagaalada goobaha qaarkood oo ka mid tahay garaacista ba'an ee u geysanayaan agagaarka magaalooyinka waaweyn Israa'il dhowr magaalo oo Tripoli ayaa la sheegay qiime aad u ba'an inay kusoo dhaceen kuwaas oo gubniin aad u xoogan keenay nidaamka Iron Dome-ka ee Israa'il ayaa haddirta la sheegaya inuu gabi ahaanba uu qiilqiil ku jiro isla markaana uusan u muuqanin mid wax tari kara Israa'il ayaa dhawaan ku cabatay in dowladda Mareykanka looga baahan yahay inay ka caawiso hagaajinta barnaamijkaasi iyadoo dadka qaarkood ay ku wiirsadeen kadib markii Israa'il la sheegay in dhinaca sarreynta awoodda ay mar walba ku tooqi jirtay sheegana jirtay haatan ay tahay mid gabi ahaanba soo afjarantay lalana qaybsaday xataa awoodda dhinaca cirka maadaama baa la yidhi aysan haysanin awood muujinaysa in ay ka hortagi karto dhammaan gantaaladaasi roobka ugu soo daadanaya dagaalka gacanta la isula tegayo ee saacad walba kasii soconaya afaafka goobaha la isku jiray ee dhinaca dagaalka garahanka dhulka ayaa macno weyn u sameeyay soo celinta dhinaca niyadda ee kooxda Xisbullaah Xisbullaahi ayaa saacadii ugu dambeeyay dhan doonaysay inay kor u qaado awooddeeda iyadoo lagu tilmaamay inay marba marka dambeysa ay sii darsan karto Iran ayaa iyaduna ka digtay inay burburin doonto dhammaan agabyada kala duwan warshadaha goobaha shidaalka goobaha korontada ee ka hesha Israa'il iyo sidoo kale goobaha kale ee ku jiraan kuwa nukliyaarka raydka laga dhaliyo haddii lagu soo dhaqaaqo ay yiraahdeen ama la soo weeraro meelaha iyaga muhiimka ah ee ku jirta goobaha gaaska iyo shidaalka tani waa jabaadii ugu dambeeyay ee dhinacyadu isdhaafsadaan isla markaana waxaa loo arkaa in Israa'il oo iyadu marba cartamaysa marna gidaar jeedaysa oo leh waxaanu qoona kuwa argoosta ay digniinuhu dhinac walba ay ka socdaan iyada oo dowladda Iran ay ku wargelisay dalka Mareykanka goorsi horeysay warqad ay u marisay Qatar inay dhagay faray ka dhici doonto hadii kol kale lagu soo dhaqaaqo dalkeedana lagu soo xadgudbo dhinaca kalena wararka qaarkood ayaa sheegaya in ay Israa'il ay diiday dowladda Mareykanka fariin ay u soo dirtay taasoo ah maadaama Iran ay cartamayso gilgilatay isla markaana haddirto ay rabto in ay dagaal toos ay gasho inay joojiyaan isku day kasta oo ay ku weerarayaan meelaha shidaalka iyo meelaha waxa la nuqliyarka waaxda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka afyaan u hadlay iyo sarkaal magaciisa diiday oo TV-ga CNN u xigtay ayaa sheegay in dowladda Mareykanka ay weydiisatay Israa'il joojinta isku day kasta oo goobaha ayman ee Iran inay ka fogaato haddii xitaa ay weerar qaadato isla markaana isticmaasho xigmad sayeshe waxa uu sheegay sarkaalkani in ay diiday dowladda dalkaasi Israa'il inay damaanad qaad waxa ka bixiso inaysan weerarayn goobaha sida xarumaha nuqliyarka iyo xarumo kale taasoo ka dhigi doonta Mareykanka wadnaha farta kaga hayo in marka Iran la weeraro goobaheedaas Iran la hubo inay kaga jawaabi doonto inay goobaha kale ay burburi doonto taasoo la ogyahay in khasaaraha cidda ugu badan ay u gaari doono ay tahay Israa'il waayo waa Israa'il cidda haysata gumacyada hubka nuqliyarka qarax haduu ka dhaco xarumaha nuqliyarka ee Israa'il marka ay Iran weerar ku soo qaado taas waxay dhalinaysaa radio active ka dhasha iyo shucaacyada reebaha yaasha khatarta ah oo dhan in ay ku daba dheeraadaan cudurro aad iyo aad u waaweyn iyo dhibaatooyin dhimasho oo tirbeelana ay ku keenaan gobolka si gaar ah Israa'il.